wasaarada caafimaadka xukuumadda federaalk ah ee soomaaliya ayaa soo saartay warbixinta maalinlaha ah ee coronavirus kaasi oo mar labaad kusoo labakacleeyay dalka wasaarada caafimaadka xukuumada soomaaliya ayaa lagu soo daabacay in dalka afar i labaatanki saacee lasoo dhaafay in dalka afar y labaatankii saac ee lasoo dhaafay laga baaray dad tiradoodu dhaafayso kun hal boqol sagaashan iyo sagaal qof waxaa laga helay boqol labaatan iyo lix qofood waxayna kala joogaan banaadir oo laga helay toddobaatan iyo afar qofood somalilan afartan iyo koob qof jubbaland lix qofood hirshabeelle afar qofood galmudug hal qof waxaa ragka ah siddeetan iyo toddobo qof halka dumarna ay yihiin soddoniyo sagaal qof waxa u geeryootay lix qofood inta ka bogsatay cudurka ayaa ah soddon iyo lix ruux tirada guud ee laga helay ee dalka ku sugan ayaa ah تدبوكن شم بخل سدادي ترادى قفاد تراد بوكس كن سداد بخل لحية أفرت قفاد سيدا لأوسو شاعي وربحين تمال اه أه وزارة عافماتك تراد قودة جيريو لو عياء لوا بخل أفرتن سال قف حسن محمد سال سمن راضي أهيو تلفاشن كسيتي شوهر